warsaxaafadeed goor dhaweed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Soomaaliland oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray xafiiska warqabadka Soomaali Cable ayaa waxa uu dhignaa sida tani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne uu magacaabidii isku beddel ku sameeyey xubno ka mid ah xukuumadda, waxayna u dhignayd wareegtada madaxweynuhu markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 90-aad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyiinta ka dhalan karta xilalkani. Markuu sameeyey la tashi ballaadhan, wuxuu go'aansaday in laga bilaabo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirkii hore ee wasaaradda warshadda iyo sayniska, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. 2. Sacad Cali Shire, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. 3. Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamuud Warsame Dhegaweyne, wasiir ku xigeen hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. 4. Maxamed Daahir Axmed Fure, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. 5. Axmed Abubakar Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. 6. Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xubin ka tirsan guddida tacliinta sare ee qaranka. 7. Professor Maxamed Faarax Xareed Qoda, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xubin ka tirsan guddida tacliinta sare ee qaranka. Sidoo kalena madaxweyne Biixi waxa uu magacaabay xilalkani: 1. Cismaan Jaamac Aadnimo, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. 2. Deeqa Cabdi Yuusuf Dhiidar, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga. 3. Faadume Cabdillaahi Cumar Diriye, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. War-saxaafadeedkani ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliland ayaa waxaa ku seexnaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Khalid Fantastic Somali Cable, Hargeysa.